mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya doorashadoodii ka socotay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna xarunta gumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay halkaasi. Doorashada oo maalmihii u dambeeyay ka socotay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu doortay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ka soo galaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay tartanka kursiga sumadiisu ay tahay 193 oo ay ku tartamaan musharaxiinta kale ah 1 musharax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag 2 musharax xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi tartanka adag oo ay galeen labadani xildhibaan kadib Cabduqaadir Cabdulaahi Aadan Balaag ayaa helay codadan 66 cod halka musharaxii la tartamayay ee Cabduqaadir Maxamed Cali Baashi uu helay 31 cod. Natiijada hordhaca ah waxaa ku soo baxay Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 18aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hallaabay codad gaarayo ilaa 3 cod sida uu ku dhawaaqay Nuuriddiin Ibraahim Buur, gudoomiye ku-xogaanka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ergada howlka doorashada ee soo xaadirtay saa hore idinkugu sheegay waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno waa sida tan soo socota. Wasaaradda codadka hallaabay guud ahaan waa 3 cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraadeed, natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guuleystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed. Zakariya Cusmaan Cabdizakke Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.